kulanti wanaagsan daawadayaasha yasha qiimaha leh ee horfadhi media oo mar kale iyo barnaamijkeenni iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda wararkii ugu dambeeyay dunida wadamada ugu waaweyn ee wararkeenna caawa ama maanta ku daawad doontaan waxaa ka mid ah xiisad culus oo ka taagan badda ama xeebta la yiraahdo koonfurta Shiina kadib markii dalka Shiinuhu ay halkaas ku daabuleen diyaarado dagaal oo ha kuwa hubka nukliyeerka tuura dalka Sacuudi Carabiyana weli waxaa lagu weerarayaa isla markaana waxaa ku socoraya rushayntii uga imaanaysay kooxda xuthiyiinta iyadoo xuthiyiintana laga qabsaday dhul fara badan wiilka madaxweynaha Donald Trump madaxweyne dalkaasi Mareykanka wiilkiisa ayaa isagana la ogaaday in uu la shiray isla markaana uu dhaqaale ka qaatay baa la aaminsan yahay xubno ka tirsan labada aqal ee boqortooyada ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya arrintaas oo iyadana warbaahinta caalamka ee tan Mareykanka si weyn uga hadlayaan iyo fadeexad halkaasi ka dhalatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiyana wuxuu tagay Kashmir iyadoo ay ka dhaceen halkaas isku hor imaado iyo duqeymo u dhaxaysa ciidamada Pakistan iyo kuwa Hindiya oo dad halkaas ay ku dhinteen qodobadaas iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabcan waa 20kii bishii May 2018 Axad oo kalkale barnaamijkeena falqaynta iyo tanida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dowladda dalkaasi Morocco gaar ahaan maayarka magaalada ilaa yiraahdo caasimadda ah ee Rabat ayaa ku dhawaaqay in ay kala noqdeen wada hadalkii iyo kalsoonidii kala dhaxaysay magaalada xarunta oo ah dalka Guatemala ee Guatemala City waxaana taasi ka dambeysay baa leeyahay kadib markii dalka yar ee Guatemala ay ku yaala bartamaha Latin America uu go'aansaday inuu ku biiro dalalka doonaya inay safaaradooda u rartaan ama uu safaaradooda u rartay magaalada barakeysan ee Quds markaan ay aqoonsadeen inay leeyihiin yuhuud Guatemala ayaa arbacadii furatay 2 oo kadib kolkii Mareykanka halkaas uu safaarad ka furtay xafiis yar oo ay ku sheegtay inuu noqonayo safaaradooda ay doonayaan inay ku shaqeeyaan waa dowladda Guatemala taasoo la arkayay iyadoo xubnaha golaha wasiirada iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yehuda Netanyahu uu kala qayb qaadanayo furitaanka safaaradda warka qoraalka ee kasoo baxay maayarka magaalada Rabat ee dalkaasi Morocco ayaa lagu sheegay in iyadoo laga jawaabayo go'aamadii shirarkii ugu dambeeyay dalalka Islaamka iyo koon Carabeed in si la joojiyay baa isla markaana laalay isku daygii la doonayay in lagu mataanayo baa leeyahay magaalooyinka Guatemala ee dalkaasi Guatemala iyo magaalada Rabat waxa uu sheegay maayarka magaaladaasi xarunta waa Morocco Rabat lehansi al arman oo asagu ka tirsan xisbiga la yiraahdo BGD ee asagu laga soo doorto ama loo soo doortay magaaladaasi caasimadda ah kana ah duqa magaalada ayaa wuxuu intaas ku daray in dalkiisu uu qaadi doono talaabooyin kale oo dheeraada dalkaasi Falastiin ayaa doonaya dadaal xoogan oo ay ku muujinayaan in dalalka carabeed ay si ficil ah iyo waliba dalalka kale Islaamku ay ugu bedelaan sheegashooyinka gooda isgarabtaaga dadka reer Falastiin isla markaana dal kasta oo ku dhiirada inuu qaato talaabooyin noocaas ay cadaadis xoogan iyo cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqankaaba saara waxaana Guatemala ay ka mid tahay dalkii koobaad ee ku tallaabsaday talaabadan uu qaatay Mareykanku ee uu magaalada Quds ugu dadajiyay inuu markaas uu aqoonsaday isla markaana uu u raay safaaradiisa uu ku lahaa magaalada Tel Aviv halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda dadawada qiimaha leh kol walba waxaanu idin keenaa war wacaalo iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee warbaahinta caalamka oo dhan waxaa ilaa shalay haysatay arooska ka dhacaya ama arooska ka dhacay aqalka boqortooyada dalkaasi Britain ee ay isku aroosteen Amir Harry iyo gabadha reer America ee la yiraahdo Meghan. Qodobkan waxa ku eegnaa warbixin ay BBC-du ka diyaarisay oo dabcan ay BBC-du iska leedahay xuquuq ahaan taasoo dabcan ku saabsan baa la yiri qaabka uu noqday arooskaasi maadaama warbaahinta sida weyn u tabinaysay si tooska u tabinaysay ahayd BBC-da tan caalamka la hadasha waxaana arintaasi la isku dultaagi doonaa markaasi ama ay si weyn arinta soo jiidashada leh ee ku saabsanayd arooskaasi waxay noqonaysaa in dhaqaalaha xoogan ee arooskaas ku baxaya halka uu ka imaanayo cidda bixinaysa in dadka inta badan isweydiiyaan ama loo sheego qof kasta oo mar uun qabanqaabiya baa la yidhi aroosyada waa uu ogyahay qarashaadka tirada badan ee ku baxa aroosyada maba kusii jiraan baa la yidhi kuwa ay dhiganayaan iyagu ama dabcan qoysaskooda ay u dhigayaan hase yeeshee waxaa la yidhi kuwa boqortooyadu wuxuu yahay baa la yidhi kar ugu qarashka badan wuxuuna qarashka gaari karaa baa la yidhi malaayiin dollar waxaa ku baxay rooskii la arkay balse su-aasha ayaa waxay tahay baa la yidhi yaa bixinaya qarashaadkaas imisa ayayna bixinayaan dadka cashuurta laga qaaday cashuur bixiyaasha arooska inta lacagta lagu qarash gareeyay qarashka amniga ayaa ugu badan baa la leeyahay qarashka markaasi kamid a qarashada la isweydiinayo maadaama dad aada u fara badan ee goobta isugu yimaadeen dadka isugu tagay magaalada Windsor waxa ay gaarayaan ilaa 100,000 oo qof halka waraaqaha casuumaadda
dadka loo diray sida khaaska loo casuumay caalamka oo laga casuumay ay yihiin 600 iyo ilaa 800 oo ilaa 200 oo kale oo dheeraada oo labada lamaanay ayagu ay gaar u leeyihiin oo ah asxaabta iyo saaxiibada dadkaasi. In la maareeyo hawsha waa mid aad u adag, waxayna u baahan tahay baalay qorshe fara badan. Qarashka ugu badan ee hawsha ku baxay ayaa ah baalay dhanka amaanka, balse wasaaradda arrimaha gudaha ay kama aysan hadlin markii uu la xiriiray barnaamijka xaqiiqraadinta BBC da ka baxa qaybta adduunka la hadasha. Markii uu guursanayay Ameerika hore, waxaa booliiska la siiyay baalay lacag gaaraysa 6.35 million oo dollar oo aan idhaahdo lacagta geniga Australianka dalkaasi Britain, balse way adag tahay baa in la isbarbar dhigo maadaama arooskii hore uu dhigtay arahdo Amir Harry iyo Miss Markle uu ka duwanaa baa leeyahay kii hore. Goobta uu ka dhacay iyo tirada dadka ka qayb galayba ay iyaguna sidoo kale ka duwanaayeen. Qasriga boqortooyada ee Kingston wali ma aysan soo saarin xog la xidhiidha faahfaahinta buuxda oo ku saabsan qarash, taas ma aha baa wax la yaabo maadaama arooskii baa leeyahay Amir William iyo Catherine aan la shaacin baalid ayaa hadda qarashkii ku baxay waa arooskii ka koreeyay. Taas ayaa waxay keenaysaa in si taxadar leh loo qiyaaso waxa baxay. Bogga internetka ee ku hawlan qabanqaabada arrimaha aroosyada oo lagu magacaabo Bridebook ayaa lagu sheegay in arooskan ay ku kici karto lacag dhan 300 million oo lacagta guniga Australianka. Si kastaba ha noqotee, toortada ama keega kaliyeel ayaa lagu qiyaasay lacagtiisa 50,000 oo guni oo Australian, halka ubaxa la iibiyey lagu sharaxay arooska iyo goobta xafladu ka dhacsanaa lagu qiyaasay inay ku kacday lacag dhan 110,000 oo guniga Australianka. Cuntada kaleena ama cuntooyinka kale ee ka baxsan toortada iyo ubaxana ay gaarayaan baaliyo ku dhawaad 286 markaasi kun oo lacagta markaasi dalka Britain laga isticmaalo. Maamulaha shirkadan la yiraahdo Hamish Shepherd oo ay BBC la xiriiray ayaa sheegay oo isagu ah shirkada markaasi iyadu ka qayb qaadanaysa arooska ama cuntooyinkiisa iyo alaabaha kale ku saabsan ayaa qiyaas ay ku saleeyeen hadii ay qoyska boqortooyadu ay wax kasta ku iibsadeen qiimaha suuqa uu ka joogo ayaa wuxuu sheegay inay noqonayso mid sare, balse lama oga baalay ganacsatada qaar ayaase loo maleynayaa baalay inay qiimo dhimis xoogan u sameeyeen baalay dadka markaasi reer boqortooyada maadaama ay si joogta ay macaamiil ugu yihiin. Qarashka amniga ku baxaya waxaa caadiyan bixiya dadka cashuur dhiibayaasha, balse qoyska boqortooyada waxa ay sheegeen inay iyagu bixinayaan alaabta arooska taasoo ay ka bixinayaan miisaaniyadda sanadlaha ee qoyskan laga siiyo qasnada dowladda. Sanadkan miisaaniyadoodu waxay dhanneed markaasi la siiyay reerka 82 million oo guniga Australianka. Waxaase jira qarashyo kale oo qoyska ka soo gala ganacsiyo iyo maalgashiyo kala duwan oo iyagu ay gaar u leeyihiin, taasoo markaasi ay horey uga sameysteen dhaqaalo ay ka urursadeen. Kulli dabcan inta awoodda qoyska iyo isku xidhnaansho dhinaca sanduuqa iyo ganacsiga. Amir Harry iyo Meghan ayaa isku faraxsan, wuxuuna u bixiyay gabadha markaasi nasiibka. Si kastaba ha noqotee, dabadeesha qiimaha leh mararka qaarkood arrimaha siyaasadda in laga baxo oo arrimo markaasi dhacdooyinka caadiga lagu soo dhex tuuro wararka weyska waa muhiim, inkastoo laga yaabo dadka qaarkood inaysan u arag arrimahaas arrimo muhiim ah oo waqti badan u qalmee. Hase yeeshee, mararka qaarkood waxaan u baahanahay in sheekooyinka caalamka ka dhaca aynu la socono, iyo sida dabcan markaasi xayaatada nolosha dadka qaarkood ay u bunbuniyaan. aan ku siqno wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa yimid magaalada ugu weyn ee dhinaca dalkaasi ee ka sheegtaan Kashmir ee la yiraahdo Srinagar. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa inta uusan soo gaarin goobtaas asagoo ku jira ololaha doorashada dalkiisa ayaa waxaa gabi ahaanba la xiray iskuulaadkii iyo isku socodkii dhinaca dadweynaha, wuxuuna khudbad halkaasi ka jeediyey ee hadbaalay dabca abidtii ugu carabka jilicsaneed ee Mr. Narendra Modi uu jeediyey tan iyo intii uu ka noqday dalkaasi Prime Minister. Wuxuu kaga dhawaaqay hool dad uu kula shireeyey oo halkaasi khudbad ugu jeedinayay in xalku aysan ahayn xabad, isagoo ka hadlayay magaalada markaasi Jammu ee gobolka Srinagar ee dalkaasi Hindiya qaybta ay sheegatay Kashmir, ayuu wuxuu yiri xabaddu kuma aha xalka kaliya. Dabcan dhibaato kasta waxay leedahay dhibaato, waxay leedahay xal, ayuu yiri. Dhibaatoduna ma aha buurtan ay tahay in dadka lagu waariyo. Waxaan doonayaa in qof kasta uu maalgelin dhinac kasta ah uu ka sameeyo Jammu iyo Kashmir oo dhan. Waxaan doonanaa in dhammaan dhibaatooyinka kala duwanaanshaha loo helo xal, halka xal ma taqaanin, ayuu yiri. Waa horumarin
iyo horumarin buuxa wuxuu sheegay in dadka guxaysta ee dalka Hindiya ee maalqabeenada dadka markaasi cidii doon ama waxa doona bahaamisnaadeen loo baahan yahay ayuu yiri inay gobolka markaasi Srinagar iyo guud ahaan buuxa deegaanada wuxuu Kashmir ay maalgelin xoogin ku sameystaan wuxuu ugu baaqay dhalinyarada qoryaha qaadatay kuwa wax tuura tuura markaasi dhagax tuura warafka ku adeegsanaya kuwa dhalooyinka ku tuura ciidamada inay ku soo noqdaan buur xaafadahoodii kus wuxuu yidhi dhalinyarada waxaan ugu baaqanaa inay noloshooda caadiga ku soo noqdaan taasoo u sahleysa inay si nabad iyo deganaansho u noolaadaan waa inaannu u raadinaa shaqooyin iyo waxtar iyo cilmi ayuu yiri wuxuuna sheegay in ay markaasi tahay inay kusoo noqdaan waalidiintoodii iyo qoysaskoodii kuwaas u baahan isla markaana ka qayb qaataan buur horumarinta qoyska nolosha iyo wuxuu yiri markaasi dhaqdhaqaaq madaafiic culus ayay hase yeeshay isku wadaarsadeen oo isku wadaarsadeen xuduudda gaar ahaan aagga caanka ah ee loo yaqaano line of control ee lock loo soo gaabiyo ciidamada labada ciidan ee kamida kuwa ugu awoodda badan dalalka dhaca koonfurta qaarada koonfur bari qaaradaasi Asia waxaana la sheegay in ciidamada Pakistan iyo koo Hindiya ay isdhaafsadeen gantaalo culculus taasoo ay ku dhinteen 8 ruux oo isugu jira askar iyo dad markaasi ah kuwa markaasi degan deegaanadaasi oo dhinaca Hindiya saraakiisha dalka Pakistan iyo koo Hindiya ayaa labaduba sheegay in ay dhibaato weyn ka dhalatay duqeyntaasi lama garanayo in lagu soo beegay duqeynta xilliga madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo halkaasii marmarayo ururkiisa Bharat Janata Party BJP ayaa lagu eedeeyay ra'iisul wasaaraha in ay yihiin baalid kuwa ayagu horinaya calaadaha iyo waliba afaf adag iyo waxaa lagu sheegay arinta loo yaqaan muslim naciibka oo si xoogan dalkaasi Hindiya uga horinayaan hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Narendra Modi ayaa weeyay in hadalkiisan uu ahaa mid markaasi ka duwan hadaladii hore hase yeeshee dad kamid ah kuwa siyaasiinta ee gobolka Kashmir gaar ahaan xeeldheere arko xeeldheer ama qaadadhiga arrimaha siyaasadda ee gobolkaasi oo la yiraahdo Nuur Axmed Baba ayaa ku tilmaamay hadalka ra'iisul wasaarahan mid aan cusbayn wuxuu sheegay in hadda ka hor uu saasoo kale u qudbadeeyay isla markaana hadal macaan uu halkaas ka shubay markii dabana uu ka dhigay kuwa aan waxba laga qaban akhbartiina looga dhaqaaqay wuxuu yiri wax badan ayaa loo baahan yahay in la qabto haddii laga dhabeynayo buuri runta iyo waliba sida cadaaladda waa urur kale ee xisbul mujaahidiin ayaa dalka si Kashmir ka dagaalamay tan iyo sanadkii 1989kii ayaa ilaahay hadda waxay iyagu doonayaan inay helaan madax bannaani ama dal buuxa u leeyahay Kashmir iyo inay ku biiraan oo la bahoobaan dalka Pakistan dadasha qiimaha leh qodobada kale ee dalka waliba dalka Shiinaha iyo xasaradda halkaas ka taagan iyo qodobada kale muhiimka ama ogaan in qodobka warkeena soo socda.